qiimaha xoolaha nool ayaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa magaalada Buu-Hoole iyadoo saylada xoolaha la kala iibsatay mar aan booqday aan kula kulmay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada iyo ilo dilaalintu ay u sheegeen Somali Channel in hoos u dhac ballaaran uu ka yimi qiimaha xoolaha sidoo kale baliga Shangale ayaa waxaan kula kulmay Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah dhaqaatiirta xoolaha isagoo qaabilsan daaweynteeda waxaana u sheegay Somali Channel isagoo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland inay wadaan qorshe lagu talaalayo xoolaha بسم الله الرحمن الرحيم وحوية سبيل وقربن بيل بجوغا أوروه وحي سوماليد كمان مادا وحي قدمان سيلد إما قدمان سرر كل هوري ماشي حد دارا ونفكا أرقي كاهان شري تضباطن يشان دولار وحمانتا مرا إياه كونتون يشان يو كونتون ماشي كل هوري نفكا دابحي كاها مليون يشان بغل أما مليون يلحن بغل وحمانتا مرا يا هيرك أسر ريا مليون يلاب بغل كأوه سيارة وحمانتا يا لحن بغل مركا حولوه سيلد دون نوعاوي سيلد دقيرو ماشي نيفك هيربك لي وخنك كاها ما انت وحي مرسا لحبغل او دولار وحا صوابه رنتا سرد ارنتا وحا صوابه سوغا يسيلده لودو في حولها اكسر ريا سيلده بوه اللي انو هده تاقن نهي ايا سوغو هاسو دعيس وحان شو نماش وقفت وشنقل ودي في او بوه اللي غيبت عايفمات المعملي عايفمات حولها waxaan booqasho ku tagnay degmada Shangale Shangale aan maraynaa ceerkii Shangale ee xoolaha booqanayna waa duraynaa waa ka shaqeynayna caafimaadka waa control report baan la ka rabaa inaan ka bixino xoolaha deegaanka reportkii ayaan doonaynaa inaan ururino waxyaabaha ay soo geeyaan dadka xoolo dhaqatada ay ka cabanayaan xanuunada ka jira waxaan ururinaa warbixinno caasa ururinaa haddana waa gabagabo xiga tagnay Shangalan marayna hadda dhowr meelood kale waa sii marayna hadii la kaado Dr. Cabdirashiid daawadan ayaa ku deeqay xagaaga canteen maxay tahay waan tan daawadan waxa weeyaan deegaankan aad ogtahay ee gobolka Cayna aan deganahay ee waxa jooga xoolo dhaqataan lahay xoolaha ay haysanaa beeramelihiin kaluul meli badna meli si aad la jira dadkan xoolo dhaqatay dhaqaatiir la'aan iyo caafimaad la'aan xoolaheena iyo daryeel la'aan ba ku dhacda dadka xoolo dhaqatada deegaanka la degan in dhowey dhaqtar ma arag hadda waxa laga furay xarun weyn babuu hadda laga furay dhaqtar caafimaadka xoolaha dhaqaatiirta ay imanaysa sheebaarada baa iman la keenaya xarumaha loo dhisay xoolaha oo lagu baaro lagu ogaado cudurrada ka jira deegaankan dhamaan control baa jiraya ee report baa jiraya oo saarada xanaanada xoolaha Puntland ayaa keentay xarunta furtay dhaqaatiirta ee loo keenaysa hadii la ka dhigan shaqada ka dhaweeyay keentay ayada keentay ayada keentay gaawada ayada dadka tiri u taabaa raaca daawayinka waa la siinayaa waa loo daweynayaa baan ku mahadcelinaa way ku mahadsan yihiin xooluhu wixii xanuunada ee ay qabaan furuqa iyo jaraacada iyo wixii kale ee yaryar ee dambiyada iyo wixii lagu deeyeen hadii ba ku roon yahay kalaba ya waxa dhaqaatiirtu deeday noo keentay waa ku mahadsan yihiin xoolo dhaqatada ganacsatada dadka dhalinyarada in ay la soo xiriiraan waxay arkaan xoolaha ku arkaan cudurrada ay ku arkaan warbixino report keenaan tuule kasta iyo deegaan kasta iyo oday kasta waxaan ka rabnaa report subax kasta maalin kasta caafimaadka xooluhu meeshu marayo ayaa doonaynaa inaan asaa wasaaraddii u gaarsiino iyo dhaqaatiirtii iyo boordkii caafimaadka iyo agaasimeyaasha aan toos u gaarsiino sida ay ugu yimaadaan gurmad degdeg ah u keenaan wixii marba meesha ka jira ugu dambeyntii Dr. Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa Somali Channel u sheegay in wasaaradda ay soo diri doonto tiim iyagu daawaya xoolaha nool ee ku nool gobolka Cayna maadaama dadka gobolka Cayna ku nool 100% ay ku tirsan yihiin xoolaha isla markaana ay dad reer guuraya xilligan waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah waxaana hoos u dhac ballaaran ku yimid qiimaha xoolaha nool ee gobolka Cayna guud ahaanba iyo guud ahaanba saylada ku yaala Soomaaliya oo hoos u dhac weyn laga dareemayo waxaa Cismaan Yusuf Cali Dhajar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel magaalada Buu-Hoole xarunta gobolka Cayn